Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka YouTube soo dhawaada. Waxay dumarka aad xariif ugu yihiin hadallada sarbeebta, badanaa dumarka kuma dhahaan ragga hadallo toos ah, ay damacsan yihiinna kuguma sheegaan si toos ah. Maantase barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa 5 waxyaabood ay dumarku ku dhahaan ragga aysan ka helin. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena maanta, fadlan like saar lana wadaag muuqaalkan asxaabtaada, fikirkaagana noogu reeb qaybta kommentiga. Qodobka koowaad, waan ka xumahay mashquulkayga ayaa iska badan. Qof dumar haddii ay kugu tiraahdo waa mashquul badanaa, taas macnaheedu waxay tahay inaadan agteeda muhiimka ahayn. Qodobka labaad, qof kale ayaan xiriir la leeyahay. Daraasad ay sameeyeen culummada ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheegaysa in haweenku ay been ka sheegaan xiriirkooda si ay isaga fogeeyaan qof jecel balse iyagoo aysan jeclayn. Qodobka saddexaad, waxaan hadda diiradda saarayaa nafteyda. Haddii ay haweeney kugu tiraahdo hadda waxaan diiradda saarayaa nafteyda, waxay isku dayaysaa inay kaa fogaato isla markaasna ay fursad siiso ragga ay isleedahay way kugu habboon yihiin. Qodobka afaraad, xiriir diyaar uma ihi hadda. Hadalka waxaa inta badan isticmaala haweenka markii ay ninku arkaan inuusan ku habboonayn. Ujeedada hadalkaana waa aysan kaa helin. Qodobka shanaad, aniga noocaas kuma arko. Haddii ay haweeney aad jeceshahay kugu dhahdo aniga noocaas kuma arko, weli waxaad ku jirtaa leenka saaxiibtinimada. Haweenku hadalkan uma isticmaalaan ragga ay sida buuxda u neceb yihiin, balse waxay u isticmaalaan ragga ay rabaan inay saaxiib uun la ahaadaan. Haddii ay haweeney hadalkan kugu tirahdana waxay doonaysaa inuusan idin dhex marin xiriir jacayl, aadna ku ekaataan saaxiibtinimadiina oo keliya. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii uu ku anfacay, like saar lana wadaag asxaabtaada, fikirkaagana noogu reeb qaybta kommentiga.